دبقى سارهان تيادهد جيستي ايا وحا وكاكا عاي وابريقي هورا ساكا سوقا باكاراها مقالا دا مقدشو يادا وحيا لك لدوان نيسو غار تيدادكا غان عصتا دا سوقا سيكو سوغان دبقان او لغو تيل ماماين وحاميد كي اوحيو غانا اي كاكا عا سوقا باكاراها ايا سبابا بربوركا دسموين بادان او كويا لا سوقا باكاراها ايا هانتي سوقا تالي بلوغ دبقا او كاكا عا سيدا اي داد قوب جوغيالي نوغرشي اغان سوقا قليفا ايا وحو كوفا في سوقا دهب لها ايا قوبا كالاو غانا عسي اساق او دسموين بادان او دبقا او قابسادين بربورو سوق غاري قاديد كا قرمت كا دك دقا ايا سيدو كلبو يداها بياها شركة ديز غارسين تهرمود ايا كاقب قاتي دمين تدبكا قار كميدا غنعسا تدا سوق بكارا وحاي شيغين ان داد الى لكها يا قوباها غنعسيغا اي وحيا اللي كسو غارتي دبكا وحانا قار كود لا شيغين اي كو قبتين سيدو قوب جوغياش اي نو شيغين قار كميدا غنعسا تدا سوق بكارا ايا كهر ليا قاب كا دبكو وكو بلاو داي وحيا اللذكا دالتاي ان magaci waxaa la sharif cali kulane en waxaan kamid ahay dadka maanta ku hantibeelay en suuqa bakaaraha een waxaan ku lahayn carwooyin badan een ma wada dhig karnaa wada badbaadinay laakiin hantidi umadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa meesha ku baabaday een masiibada maanta dhacdayna suuqa bakaaraha ka dhacday intaan dab soo joogay ama een bakaara dabka dhacayaan arkay waa dabkii ugu awooda badnaa ee umad dhan hantideed aad u baaxad weyn saameeyay waxaan aad baa wax ma ahay dhibaatooyinka ku dhacay dadweynaha Soomaaliyeed oo ku hantibeelay markaa waxaan leeyahay waa masiibo oo aad ugu tun umada Soomaaliyeed magacaygu waa Liban Xuseen Dhoore waxaan ka mid ahay ganacsatada in bakaar ku ganacsato in waxa maanta aad u jeedaan oo ah in mucjiso rabaaniya oo xaq arla ka imaatay ayaa bakaar ka bilaawday in dabkan uu bilaawdo 9kii saac iyo bar habeenimo ganacsatada ama wadayaasha suuqa bakaaraha ayaan ka mid ahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waa u jeedaan masiibada yaani aad iyo aad u ballaaran taariikhda intii dab dhacaysay dabka lamida ama yaani masiibo intaan leeg oo yaani dadkii isaan u cayirtayse ma dhicinin waa dabkii ugu baaxada weynaa ka soo bilaawda sarif weynaha sarta xaj cali dheere wixii ka soo gedistan ilaa ku tagta laamiga hore ee bakaaraha irdkii samara kawaanka hilibka ilaa ku tagta yaani oo ballaar ah dhinac walba ah marka waxaan leenahay waxaa ku qasaaray malaayiin malaayiin dad ah oo Soomaaliyeed oo dad ganacsato waaweyn iyo kuwa yar yaraba ah intuba waa ku ciirtoobeen waxaan ka mid ahay shacabka in badan macnaha bakaaro waxaan is dhigi karnaa 100kiiba 80 waa gubtay marka annagana shacab hadaana waxaan siinay gurmad waxaan qaadayna alaabaha in badan waa caawinay walaalaheena oo gubanayo waa damirkeena waa nasiib weyn inaan guriyeena joogno marka aad iyo aad aan ugu xumnahay hadaana shacabka Soomaaliyeed macnaha sida bakaaraha maanta oo bas beelay Haaji Cismaan oo ka mid ah ganacsatada suuqa bakaaraha ayaa dhinaca kale wuxuu Somali Cable TV u sheegay inay jiraan waxyaabo sababa marar badan in dabka uu ku soo laabto suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa loo baahan marar badan oo dab u dhacay waxaan niri qaasatan suuqa waxa ku yaala baalayaashi waagi Maxamed Siyaad oo bololka aha oo ay saaran tahay kun fiilo wax badan waxaan ugu baaqnay qoloyinka shirkadaha waxa la geeyay baalayaal meelo yaani baadiyaalaha baalayaal dhagax laga taagay suuqii hantidii Soomaaliyeed taalana wax yaani loo soo biyay baalayaal ah musiibada soo laalaabtay waxa ka mas'uul ah yaani baalayaal kun fiilo saaran tahay oo la dayac tirin waagi Maxamed Siyaad yaani mas'uuliyad darra halkaa ka timidna qayb weyn ku leedahay oo badan aad wax soo noqda waa dabka hadii loo soo bilaha suuqa baalayaal dhagaxa waxa weeyaan musiibadaas ma dhacdeen meelo baadiyaha baalayaal oo hanti oolina laga taagay ilaa iyo saddex ruux oo ku sugnaa goobta dabka uu ka kacay ayaa la sheegay in ay waxyeelo kala duwan ay soo gaartay waxaana qaarkood la sheegayaa in dabka ay ku dhinteen suuqa bakaaraha marar badan ayuu dabkan uu ka kacay laakiin dadku waxay sheegeen in loo baahan yahay in la helo gurmad degdeg ah iyo sidoo kale gaadiid ka qayb qaadanaya daminta markasta dabka ka kaca suuqa bakaaraha ee Muqdisho